بسم الله وحن كفر حسن هاي عاوان اغا كتر سان قرح بلا فانس كوسماتيك انو نصاب بغضا عمر عبد النوح اكتر كا افريكا او اه ونكسور دوو منا مركو بادي مر لبادي مر سبحاد با وحن كلا انه كسور دوو عاصمة دهر كيسا يقار احان قرح بلا شركة ديض نسي اعضا اي كسور دوو نسا يقار احان ايب با وحن كوو تر لقل نكفت قرح بادن يسي دوو ناكسان انو بتونا اعضان كفر حسن هاي ونكو بتون سين دونا aad bay u culustahay hadan ugu taragalnay waad mahadsan tahay aan aad baan soo dhaweynayaa meheradan ee qurubila iyo baranjiyada kale ay ku leedahayba iyadoo aan u duceynayaa waxa leeyahay ilaahay business ka ino barakeeyo in aanu horta waxba maxaysiyo totally waad arki doontaan insha Allah ta'ala ee sababo jira awgeed oo deelal iyo waxyaabo wax iska jira aan ku jirno markaan dibadda joogno laakiin sawa laga maarmi waayay waan u soo fasax qaatay waa meherada saaxiibaday asxaabteyda waana la isoo ogolaaday waxaan leeyahay ilaahay ha idin barakeeyo businesska ee dadkayga inta hadii rabbi xugmayo ay halka joogta waxaan oran karaa waa meherad la aamini karo niman mas'uuliyiin oo anagu saaxiibnahay ayaa ku leeyahay oo furay oo de aan isna qaanay muddo dheer waxa la leeyahay wax weeye oo waliba Finland igala yimid marka hadee odayaasha Finlandna la soo dhaweeyo ee magaaladana meelo kale duwan bay ku leedahay laakiin waxaan jeclahay in dhawaan ay dalka oo dhan qabsan doonto ee customers-kuna waxaan kula dardaarmayaa inay meherada mar walba soo booqdaan feedback siiyaan meherada wixii ka xun iyo wixii ka qaldanba inay feedback siiyaan wixii meherada u wanaagsan iyo waxa sameeyaan inay feedback siiyaan si ay iyaguna ay dadaalkooda u sii muujiyaan taasan leeyahay adiga laftaada ma lahaa qurux bilow adiga miya meherada lafteeda tahay hablaha qurux badan baa yimilaya ma baatay hal lagu soo dhawaado hadiyadaha laga iibsado aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa hadiyadan waa kaa gudoomay xoog baad maadsan tahay Hey, no one again.